golaha imaamyada iyo ducaadda gaarisa ee c i b k iyo culummada gaarisa ayaa fariin nasteexaha u diray walaalahooda muslimiinta ee deegaanka dariska ee tanariva oo ay isku hayaan laba qabiel islamarkaana colaadaasi oo lagu eedeeyay inay hurinayaan siyaasiyiin deegaankaasi kasoo jeeda ay ku nafwaayeen sideed iyo toban qof iyo dhaawaca oo tiro laheen waxaana dhowaan ciidamada dambi baarista ay xabsiga dhigeen qaar ka mida siyaasiyiintaasi waxaayna dowla degaankaasi kusoo rogtay bandow culimada ayaana ku baaqay in dowladda ay arintaasi si fiican u xaliso dadka deegaanka ee walaalaha ahna ay nabadda qaataan ahuma calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalem maanta hoo maalin axade taariikh sadeitoban bisha octoobar waxaa anaga oo majlisul aimati wa ducaade c ibk consul of imams and bridges of kenya waxaan gaarisa gaarisa branch waxaan aada iyo aad aan oga xunnahay arrimaha ka socdaan tanarifa oo dad walaalahaa anage oo daris asdagaaaay isdagaalhayaan oo islaanyahayaan dad badanna iska dileen arintaa markii koowaad aad baan ooga xunnahay markii labaad dadka dhinte aan u tacsiyaynaa xaggii xaggaba tan saddexaad waxaan ogu baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo waa dagaal khasaare ah waa dagaal aan macno ku dhisneen oo faa'iide aan soo kordhin rabin waa dagaal ku dhisan maaragtay siyaasad ku saleysan iyo maaragtay degaan tanarifa waa dhun dhul bilaaran weeye wuu ku filan yahay balle maaragtay dhulkii tanariifa hataa maaragtay meeshii la rabay inay maaragtay dhulkooda degaan waa iska bannaan saas darteed gutiga county aba dhulkooda iska qaata oo bannaan wuxuu ka qabo inay marka ayaga isku laayaan arintaas aad baan oga xunahay waana arin qalade waxaan leenahay dowladda kenya arintaa inay soo dhexgasho waxaanan aaminsannahay arintaas inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiine ay hurinayaan kolley dowladdu waa ina dheer tahay waanay la socotaa waxaan leenahay dowladda ka codsanaynaa dadkaas siyaasiyiinta ummadaas masaakiinta isku laanyayaan inay gacanbere ku qabato dadka deegaankan waxaan leenahay shacabkan waxaan leenahay war danihiinna garta danihiina awaxay ku dhisan tahay adduun iyo aakhara iyo maaaduunmaslaxa aakhara inaad walaal ahaataan deris fiican ahaataan wax wada qabsataan iyo saad ku horumar lehdeen haasatan labadan reer had islaan hayaan haddana wardeey iyo maalakote waa dad muslimiina rhadalkai nebiga hanii deeqo labada muslim hadday iska hor imaadaan oo is dilaan kan wax dilay kan la dilaba waa ehlunaar markai ilaahin ka baqa dhulku niigu filan yahay deris aad tihiin ma kala guuri rabtiin weligiin waad degnaan kartaan nabad buu idinku filan yahay colaad waxba idinkuma darayso dad siyaasiyiin oo dana wataan yaysan isku kin dirin akhiradiina adduunkiina ya yay niisejinan aan leennahay salam calayikum waraxumat ullahi wabarakaatu meeshaan maanta waxaan rabnaa inaa insha llahu waan ka dirno baaq baaq nabadeed annagoo ka soconno majlis ala'imatu wa ducaad baaqaa inaan u dirno dadkan walaalaheena gediga kala degan ee islaynayo ee muslimiinta e jiraanka waa dagaaladaan iyo islaysmadaan dhibaatadan waa mid aduunna khasaar akhirana khasaar ah aduunkana waa dhibaato dadbaa kaa dhiman xoolaha kaa dhumi akhirana waa cadaab ilaahi baa lagu galaa subaana wa taala ru islaam o la dilo waxaan dagaalkan iyo dhibaatadaslaysmadan waadinkaga horeeyey kuwi dikaa hore waba kasoo waayeen kuwiibaa ku rafaadeen soomaaliabaa kamid mialasoo qaadanosoon o waa maresaa rubucu qarnbay soo dhaaftaynusqanb kusisocotdgaaibatasad cid ka adkaa ma jiro cid meladaaiaga raama jiro marka wa waa xiis taagan iyo nasiib daro taga wtiayad dadka acabkawaaaleenahawalaalhejiranal e wax walba naga dhexeeyaan hawshaas ayada inaad dib fiirisaan aad fahantaan wiii maslaxadiinaadrab ood iska daysaood ka joogtaan dhibaatadaint legwaaahaki ka jirin

mkutano ambaye leo tuliita tunataka kuongea ta yetu majira ñetu tanariva tulisikia habari si Muzuri. na wakati tulisikia habari t muzin kasana sisi kama waislam sababu tunasikia watu kumi nambi, watu 18 wameuliwa wanapigana jamii mbili jirani undugu mbilini lakoa maisha moja walikuwa wanakunya pamoja nyasi pamoja sahi lakini wampigana nakila moto amiasa kutoroka na kwa ajili hiyo tunatak kutoa maito ambaye wakomishi wapigana hiyo wanandalea sahi kwa konti yetu jirani na hiyo wapigani inalete hsar mg san makao kido ukimbizi kwa kucma yao ni mbaya sana kwa ajili san ku ajilay na Mungu alisema sura su al mad ay moj من man qatala بغير نفس heyr فساد في sd fakan ma qata nas jamican waman axyaha fakaan ma axya لnasa jamيcan uki uwa nafsi mooje ambaya haja amrsha mijamungu subxanaه wataala ni kama w um uwa ulimungu ambay nafsi yotiko duuzangoni waislam jinangu mi nayta yusuf cabdulah cali tunaskiayakamb kuna vita inaendelea tulisikia na tuliona kwa mtandao ya kwamba kuna vita inaendelea sana ambaye jamii wawili wanapigana juu ya ardhi hii ardhi ni kubwa sana na inatosha dunia mzima sasa kama wewe unaona hii ardhi ni kidogo na unaanza kupigana na dugu zako hiyo ni mbaya sana kwa dini ya kiislamu hiyo imesema hii hiyo haikubaliki ya kwamba watu wawili waislamu wakipigana manyeali ua na manye aliwawa wote wataenda kwa motoni sasa dugu zangoni nyinyi wote ni waislamu na sisi ni jirani wenu ambayo waislamu kutoka gari za kaunti sana hiyo vita inaendelea huko tafadhalini tunawambia mkurudi muku, kwa usalama hii dunia ni kidogo sana na kesho haujui utakuwa wapi mwenyewe unaua unauwaleo watu haujui kesho kama utakuwa hai muogope mungu ya kwamba msibehave kama watu ambaye hawaelewi waislamu inasema nini kwa kitabu ya qurani na hadithi hadisi ya mutume salallahu alaihi wasalam tunawambia nyote mpoleni sana sisi we are not happy with that na ukifanya hivyo judgment so please tunawaomba mubaki kwa usalama na hiyo, hiyo fitina musimamishe na wale watu wanaweka masiasa katika jamii mbili muogope mungu wacheni kugonganisha na watu And, wala leyal. culummadan waxay ka turjumaysaa dhibaatada ka dhexaso gedigaas <laughs> arintaa dhecaso arin qaab daran oo muxuu ahaa dil fara badan iyo dhibaato badan keenta wey dad muslim baan nahay jiiraan baan nahay walaal baan nahay waxaan baan qaadirayno wuxuu yahay dhibkaa in la joojiyo dil wuxuu keeno ma laha dhibaato badan buu keenaa in muxuu ahaa waxaa la wado la daayo baaqan wadno waa kaa dagaal faa'iida ma keenaay aaal dagaal burbur iyo kala dheeraasha iyo muxuu ahaa ilmo badanoo ku agoontoobaayin iyo wax badan buu keeni faa'iido ma keeno dagaal dadkii idinka soo horeeyana wuu ka shallaaye waxaan leenahay dadka meeshaa ku dheg walaalahaa meeshaa ku dagaalayaan walaalayaalow arintaa ka noqda arintaa ka joojiya dhibkaa meeshaa laguma <laughs> kala <laughs> adkaado walaalaha <laughs> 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 aandariska <laughs> nahay ee reeta nariva labada qous ee islaanaysa ayaan baaq nabadeed u dirahaynaa dhimasho iyo col col wuxuu gooyo maan wax uu faaiideeyaa malaho waxaan baaq u diraynaa inay fidmada iyo colka la joojiyo waxay leedahay fidmada iyo colka waxay leedahay abaaro fara badan nabaad guur iyo qaax iyo dhib fara badan bay leedahay marka n waxaas ayada inaad ka fiirsataan yaa loo baahaya tan kale kenya waan u mahad celinaya dowladdeena kenya mahad baan u celinayaa mahaddaan u celinaya waxay tahay waxaan waaa la sheegayaa inay tahay wax uu siyaasi uhurinayo saan maqlay siyaasiyiintii ee meeshaas kulli waa la wada qabtay taasaan aada iyo aad mahad ugu celinaynaa dhibkan meesha u xoog badan siyaasi baa wataa